xogayaha xidhiidhka golayaasha qaranka ee xisbiga mucaaradka u cid yaasiin cabdulaahi xaashi waan kugu soo dhaweynayaa telefishinka caalamiga c b a si aad la socoto labadii maalin ee ugu dambeeyey waxaa hadalhayn badani ka taagnayd komishanka maamul wanaagga kuwaasi oo doortay markaasi maamul cusub iyo hogaan cusub halka guddoomiyihii horena arintaas uu ka biyadiiday ka xisbi ahaan idinku sidaad u aragtaan khilaafka marar badan dhacay ee komishanka maamul wanaagga ee qaranka somaliland aad iyo aad baad u mahadsan tahay axmed seki iyo telefishinka codka bariga africa c b a fursada inaad maantana siiseen qoladan maamul wadaagga komishanka maamul wadaagga wuxuu ku aasaasan yahay xeer number 58/2012 waana hay-ad xis u qaabilsan qaranka inay maamul wanaagga ka shaqeyso, inay musuqmaasuqa baadho, inay xafiisyada dowladda iyo mashaariicda socda ay ka daba tagto, inay tirinna siiso oo tababarka maamul wanaagga kor u qaado. Nio markaa waxaad moodaa in qolada hay-addaas oo shan xubnood ah uu xeerku siduu dhigayo inuu khilaafkoodii aada u farabatay, maaha markii koowaad imika guddoomiyaha la bedelo, maanta waa markii labaad. Weliba qaabka ay isku bedelayaan qaab qurux badan maaha, isagoo guddoomiye xafiiskii ka maqan ayay afartii kala fadhiisanayaan oo meeshii ka saarayaan, waana markii labaad ay dhacdo. Anagu ma soo dhoweynayno in meel kasta ciddii loo magacaaba intay xeerarka wadanka u yaalay xeerkay ku aasaasan yihiin, xeerkay ku wada shaqeynaya intay burburiyaan, inuu guddoomiye kasta oo meel loo magacaababa uu kursiga dabada xabag marsado uu isku dhejiyo laga furfuri kari waayo. Waad ogtihiin musuqmaasuq fara badan baa wadanka maanta guddidii ilaalinta hantida qaranka ee baarlamaanku ay soo bandhigeen oo ay gebilay kama tahay shaqadoodii bay ahayd. Sidaas leeg baa guddoomiyihii iyo maayarkii gebilay uu soo fadhiisan lahay xafiiskiisii oo allahuma salli calaa maxamedey xildhibaanadii lala doortay kalfadhigoodii ay qabsan kari lahay. Marka anugu waxaan u arkaa uun in cid waliba kursigii ay haysatay laga furfuri kari laayahay, cid waliba ay xeerar shii jajabinayso, waliba khaasatan maanta maamulkaa jira madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland oo ah ilaaliyaha guud ee xeerarka dalkuna, cidda uu magacaabo waa inuu ku dabagalaa shaqadan uu u dirtay. Waxaad moodaa inaan baqashaba jirinba gaariya waxaa laga hayay ardayguna dadaalkii dugsigii hadduu gabay dilluu meel ka haysta, waxaan daah ka saarnayn inuu meel dabada gelin kare ay maanta ka dhigantay. Maanta qof kastaa madaxtooyaduu dabada gelinaya, halkii la ii magacaabo cidigama qaadi karto. Maanaan soo dhoweyn haddaan nahay xisbiga mucaaradka ee u cid falalkaa ka dhacay maalmihii ugu dambeysay guddida maamul wanaagga, waxaan anagu kusoo jeedinaynaa un talahaan usoo jeedinaynaa inay xeerashooda ku dhaqmaan. Imika xeerka ay ku aasaasan yihiin xeer 58/2012 qodobkiisa afraad waxay sheegaysaa guddoomiyaha waxaa iska dhex dooranayaa guddida shanta qofa, waxaanu ku ansaxayaa cod haldheeriya. Afartii kalaa fadhiisanayaysoo guddoomiye xafiiskii ka maqan, waa sidii inqilaabkao kale way ka qaadanayan, waana markii labaad xafiiskii ayay qufulinayaan. Guddoomiyihii xilka laga qaadanay intuu xafiiskii yimid oo xafiiskii jabsaday ayuu shir jihaad ku dhex qabtay, isaguna yidhi anigaa kii xaqa ahaaya. Markaa madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland, waxaan usoo jeedinaa adigaa magacaabay guddidan, sharcigiiyo dastuurkuna adigu kuu sameynaya kuu siiya xaq inaad magacowdo ood ku dabagasho. Soo farageli dad wanaagsan oo ummadda u shaqeeya, u soo xulumadaada, adigana sharaftaada ilaaliya. Xogaye, haddaba su-aal kaa weydiiyo, dad badan baa aragti ah waxay qabaan in xeerkan wax laga bedelo oo golaha wakiilada la horgeeyo oo demotion looga keeno, oo maadaama oo iminka sidan aad marar badan sheegteen in arintani fowda ay noqotay in laga bedelo ama madaxweynuhu magacaabo guddoomiye commissionka ama hab kale loo sameeyo, idinku aragtida ma aaminsan? Aad iyo aad waan soo dhaweynaynaa fikirkaas. Xeerkan waxaad moodaa markii la sameynayay in degdeg lagu sameeyey, oo aan xeerku maaha xeer si faahfaahsan detailskaasoo dhan u samaynaya, waxayd qodobadii kale xeerkan sida lagaga qaaday ahaynu sheego. Marka xeerku in wax kabedel lagu sameeyo waan soo jeedinaynaa. Guddida maamul wanaagna iyada laftigeed in laisweydiiyo maxaa looga baahan yahay? Bajet fara badan baa imika miisaaniyaddii ugu jira, waxa fiicnaan lahayd inuu meel kale ma lahayn oo geli lahaa. Waxaa jira hanti dhowrkii guud baa laga shaqaysiin lahaa oo noqon lahaa ninka dabagala hantidan ummadda sharciguna siinaya inuu musuqmaasuqa la dagaalamo. Imika waxaad moodaa inay kun hanti dhowr oo yaryar ay samaysmeen. Markaa xeerka iyo guddida qaabka loo aasaasayba waxaan soo jeedinaya inuu baarlamaanku dib ugu noqdo, uu xeerashiisa ku darsado, ama ha la baabiiyo, ama xeerkooda waxa laga bedelo. Gabiliyad soo hadal qaateen guddoomiyaha xisbigaaga u hadlay waxa uu sheegay in faraha lagala baxo
guqladii een golaha wakiilada waxa sheegay inuu soo fariisan wayay sidoo kalena een xisbiga wadan iyo idinkuna dhigiina asaguna uu eedeeyay arinta marar badan bay soo noqnoqotay een maxaad idinku aragtay taa ka duwan aad qabtaan oo soo jeedinaysaan maadaama qoladii mucaaradka tihiin dadkii wax mucaarad ay tihiin shacabkani idinka sugeen een bismillaahir rahmaanir rahiim waa runta anigu khaasatan anigu ah xogayii xiriirka golayaasha een qaranka ee xisbiga ucid oo aniga golayaasha deegaankii ku baarlamaanku waa xafiiskii hoos yimaadaan ee asa xisbi ahaan waan ka hadlay dhowr jeero hore boorama anigoo jooga 20-kii bisha bishii 8-aad 20-keedii shir jeereed oo ku qabtay waxaan sheegay inaanan haddana unahay xisbiga ucid aanan fargelinaynin golaha deegaanka iyagu xaq u leeyihiin inay istoortaan iyagu inay fadhiistaan oo aanan ugu dabada ka wadin tii ayaan maantana taaganahay waxaan leeyahay xukuumaddu faraha ha kala baxdo golaha deegaanka ee gibiley 13-kan mood ee la doortay ee ummadu ay soo doortay waxay ka wakiiliyeen ummadii reer gibiley ee deegaankaas oo dhanka soo jeeday hadday iyo gudoomiyahoodii hore ugu celinayaan hadday musuqmaasuqa hanti dhowrkii sheegay ee hay'adii dabagalka ee baarlamaanku sheegtay ee cid waliba sheegtay hadii lagu qaadayo sharciga la waafajinayo wax weeyaan waa wax iyaga golaha deegaanka u yeelay iyagu mooshinkooda ka keenaan golaha deegaanka ee gabiilay faraha lagala baxo sida uu gudoomiye Faisal Warab sheegay baan anigu la qabaa madaxtooyada dabada ka wada madaxtooyadii dabada kaga haystaan in Allahumma salli ala Muhammad sidii madaxweynuhu sheegay wuxuu ri baaskiil ma aha shoog idib maalin golayaasha deegaanka madaxweynaha ugu tageen marka waxaan leeyahay golayaasha deegaanka ee ku baarlamaankaba xukuumadu faraha kala baxdo oo hasiisa fursadooda shaqo waa dad la soo doortay sida madaxweynaha loo doortay iyaga loo soo doortay marka